kum ardada qiimaha iyo qaya wax dheerow intii la socotay waxaan ku guda jirnay buugga New Concept English Book Practice and Progress haatan waxaan u maraynaa casharkii 68-aad kaasoo ciwaankiisu yahay Out of Control. Marka aanu leenahay out, macnaheedu afka Soomaaliga wuxuu noqonayaa dabada ama bannaanka ayuu noqonayaa. Ofna waxa weeye waa preposition, waa meeleeye, waxaana lagu macneeyaa ayaa lagu macneeyaa. Preposition ama meeleeye lahaansha ah ayuuna noqon karaa. Controlna waxa weeye ilaalin, waa ficil weeye af Ingiriiska, naxwiisa wuxuu noqonayaa verb. Haddaba verbabka oo loo qaybiyo laba qaybood oo kala ah infinitive iyo ma arkayse regular verb iyo irregular verb, ficilada toos-toosan iyo ficilada aan toos-toosnayn, inkastoo loo qaybiyo ayaa control wuxuu ka mid noqonayaa ficilada loo yaqaano regular verbs oo ma arkayse sharciyeysan. Haddaba ficilka kan hadda waa infinitive, waa ficil sidiisii u dhashay, marka past laga dhigayo waa controlled. Sida awgeed, out iyo off markay israacaanna bannaanka ka ah weeye out of control, macnihii dabadda ka ah xakamaynta af Soomaaligu. Control xakamayn weeye, laakiin dadka Soomaalida inta badan control ereygaasi control ayay isticmaalaan. Si aan u fahamno casharka, waxaan u kala dhigdhigi doonaa si macnihii tartiib tartiib ah. As, sidii, the man, the man, sidiibu, sidiiba, sidiiba ninka, ama sidiibu ninka, ama sidiibu ninku, sidaa doontid leh. As, sidii, the man, ninku, tried u isugu dayay, ninku siduu isugu dayay, to swing, in uu ku qoob cayaaro. Swing, ereygaasi macnihiisu waxa weeye qoobka cayaarka ayaa la yidhaahdaa. As, sidii, the man, ninku, tried uu isugu dayay, tried, saas macnihii qoraal ahaan dadka marka wax la fahamsiinayo macallimiintu way ugu dhawaaqaan, laakiin tried looguma dhawaaqo marka caadiga aad u akhrinaysid tried weeye erega. Marka haddii pronunciation-ka ama dhawaaqa mararka qaar macnihii si aan sidiisi ahayn anoo raba in aan ardada ugu jilciyo ama aan kugu jilciyo aan ugu dhawaaqo, macnaheedu ma aan in pronunciation-ka aanan garanaynin. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meer shariye Ismaalaha dhaama oo aanan doonayn inaan anigu is-amaano, waayo anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu aqoonta gaaban ama ugu jaahilsan dadka Soomaalida ah. Sidaasi daraaddeed, ereyga aan anigu garan karayo aan isleeyahay ummadda waad ku tari kartaa ba aana doonayaa dadka inaan la wadaago, ee macnaheedu maahan inaan macallinahay. As, sidii, the man, ninku, tried uu isugu dayayay. Isugu dayayay haddii la yidhaahdo jumladaasi grammar ahaan waxay noqonaysaa past continuous tense, naxwo loo yaqaan ayay noqonaysaa. Meesha tanna past continuous tense ma yaal, oo past continuous tense waxaa lagu yaqiin was iyo war ing verb wadata, macnihii caawiyaha auxiliary verbka wata war iyo ma arkayse was weeyaane auxiliary-ga wata ing verb, ficil ing wata. Sidaasi awgeed, inkastoo continuous non-continuous verbs uu ka caagana, ficilkan waa continuous verb tried ah meesha tan, laakiin simple past tense ayaa la. Simple past tense isagu marka la macneynayo waa dhacdo dhammaatay ee dhacday, laakiin annagu hadda waxaan ku macneynaynaa mararka qaar ugu ciyaarayay. Ugu ciyaarayay ma ahan, laakiin jumladda markay soo wareegato af Soomaaliga lagu fariisinayo sidaasi ayay u ekaanaysaa past continuous tense ahaan. Laakiin waan soo afjaraynaa siday tahay ayaanu jumladda ugu fariisinaynaa sharciyan. Ficilkaasi, as, sidii, the man, ninku, tried uu isugu dayay, ninku siduu isugu dayay, to swing, in uu ku jees cayaaro, in uu ku qoob cayaaro, in uu ku jaaso, ninku siduu isugu dayay in uu ku qoob cayaaro, the speed boat, doonta dheereynaysay, doontii dheereynaysay, round wareeggeeda, doonta dusheeda wareegga ay leedahay weeye. Hadalka faham, ninkan wuxuu isku dayay isagoo doon saaran, doontuna ay dheereynayso,
in intuu istaaga doonta dusheeda uu ku qoob cayaaro ayuu isku dayay. Macnuhu sidaasaan u fahmaynaa. Aas sidii dhammaan, sidii ninku triad uu isugu dayayay, waa isugu dayayay haddaad tiraadid, waa past continuous tense sharciga Ingiriisiga. Laakiin hadda waxaan ku soo koobi karnaa jumladdan as the man tried laba macno oo sax ah grammar-ka Ingiriiska. Waxaan dhigi karnaa tagtada tagtay ee ah ninka siduu isugu dayay, ama waxaan dhigi karnaa ninku siduu isugu dayi jiray, inkastoo used to be meesha aysan online, haddana macnihi bun haddii la waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa beddelkeeda ayaa la helaya. Haddii used to be meesha aysan online, sidaa awgeed verbkan ayaa u matali kara booskiisi geli kara oo la dhigi karaa isugu dayi jiray. As the man sidii ninku tried uu isugu dayayay to swing in uu ku qoob cayaaro the speed boat doonta dheeraynaysa round wareegeeda. The steering wheel garaangarta ee lagu kaxaynayo ama garaangarta kaxaynta. Wheel iyo steering haddii aan kala qaadno, wheel waxa weeye shaaga ayaa la yidhahdaa afka Soomaaliga, ama tayarka afka Ingiriiska oo af Soomaali laga dhigay, ama lugta baabuurka ayaa la yidhahdaa. Steering macnihiisu waxa weeye macnihii waxa socda oo gaadiidka ah, waxa macnihii lagu jaheeyo ayaa la yidhahdaa. Saa awgeed steering ayay Soomaalidaba ay qaadatay ergaasi. Waxaana dhihi karnaa macnihii garaangarta lagu kaxeeyo weeye, la warwareejiyo baabuurta iyo ma arkayse doomaha intaba way leeyihiin. The steering wheel macnihii steeringka marka soo koob, ama garaangarta kaxaynta, came ayaa timid. Garaangartaasi waxa ay timaaday away, mid macnihii ka baxsan, in his, in gudaha. His wixiisi weeye waa possessive adjective, lahaansho sifo weeye. Handis gacmihiisi, macnihii the steering wheel, steeringkii ayaa, ama shaagii steeringka ayaa, ama lugtii steeringka ee wareegsanayd ee macnihii lagu kaxaynayay doonta ayaa, came waxa ay timaaday away, dabadda ama bannaankay ka timaaday, in his handis gacmihiisu, macnihii steeringkii ayaa gacmihiisu ay ka baxeen. Jumladda marka la isku qabto sidaas ayay noqonaysaa. As the man baa lagu yidhi, sidii ninku tried uu isugu dayayay to swing in uu ku qoob cayaaro the speed boat doontii dheeraynaysay siduu isugu dayayay in uu ku qoob cayaaro round wareegeeda. The steering wheel steeringkii ayaa came away in his handis gacmihiisu ay ka baxeen. Maxaa dhacaya marka? He ninkaasi waved ninku doonta ku qoob cayaarayay ee doonta dheeraynaysay dusheeda ku qoob cayaarayay ee steeringka doonta ay gacmihiisu ka baxeen. He ninkaasu waved, waa uu gacan haatiyey. Wave ereygaasi macnihiisu mar mawjad buu noqonayaa, marna waxaa weeye gacan haatin. Marka aad dad aad u gacan haatisid oo kaa fog ama gurmad ama qayladhaan aad u samaynaysid iyo wixii la mid ah. Hii isagu waifta waxa uu u gacan haatiyey macnihii desperately, si ba'an. Desperate ba'an weeye. Desperately haddaad tiraadid waa adverb. Hii isagu waifta waxa uu u gacan haatiyey desperately, si ba'an ayuu tu ugu gacan haatiyey. Desperately, si ba'an ayuu ugu tu ugu gacan haati. Ugu tu'da waxaa keenaysa ugu af Soomaali, ugu tu weeye preposition weeye. Tu'da preposition of direction naxwo loo yaqaano, meelayaha jihaynta naxwo loo yaqaano weeye. Afka Ingiriiska dadka mutacallimiinta ah ee annaga naga aqoonta badan waa ay garan karaan waxaan ka hadlaya hadda. Hii isagu wave-tu wuxuu u gacan haatiyey wave tu ay qaadataa, laakiin maadaama adverb uu halkan soo galay, tu'da waxaa macnihii la dhigay adverbka gadaashiisi. Hii isagu wave uu gacan haatiyey
فيريا هي ويفت وقعن هاتيي واي بس ديسبريدلي سبان ايو قعن هاتيي تو او قعن هاتيي واي مركز هيس كمبانيون اصحاب ديسي اما اصحاب كيسي اما صاحب كيسي ايو او قعن هاتيي كمبانيون وحاوي اصحاب واي سومالي اف عربي قوى صحابة نمالينا صحابة دي اصحاب اف ارغاسي اف عربي نوغي مادي اصحابة دي رسول كوكالي الهي هكرا لنقضة دمانتو ده يو انرغوبا مركا كمبانيان وذاي والا ديكرا انكستو وذاي ونقونو يو فرند اما بال اما فيلو هدنا كمبانيان ارغاسي وحاوي تشال اف سومالي قوف معاني مركاسي كلا سعودة او صفر اد وذاتيين اما وحار دي كرتا وهل اما وحار دي كرتا وذاي He waved desperately sibba an ayu ugu gacan haatiyay to his companion wehelkiisi sibba an ayu ugu gacan haatiyay who wehelkaaso had been kaaso isagu water skiing kaaso isaguna biyaha biya boodbood ku cayaarayay water wa biya sooman haa hayfar ayaa timaaday jiitin skiing waxa weeye alwaaxan yarka ee la fuulo ama plastikada ah isla markaasna ma arkayse inta doon dheereysa lagu xiro laga jab labad laga daba jiitama weey marka waxaan ku sawiray ma aqaano lugna waxa la saaraya hal meel lugna waxa la saaraya hal meel waa laba plastic oo yar macnaheedu xarig yar baa la qabsan oo doon dheereysa ama markab hadii la doono ku xiran sidaasi daraadeed had walba doontaasi ama markabkaasi intuu socdo ayuu qofkan isaguna biyo jeexaya sidaasi daraadeed ninkaasi saaxiibkiisu ama chaalkiisu ahaa macnaheedu ayuu u gacan haatay hu kaaso isagu had been water skiing kaaso isagu macnaheedu isaguna ciyaarayay macnaheedu biyo ku boodbood for the last 15 minutes shan iyo tobankii daqiiqadood oo ugu dambeeyay both mean labada ninba hadda waxaad fahamtay labada nin in ay isla socdeen midina doonta macnaheedu intuu ka dagay oo ma arkayse water skiing waxa loo yaqaan oo ciyaarayay oo biyo ku boodboodka ah midina doonta uu ku haray doontii intuu macnaha speedka uu dheereeyay ama shaylaraha af talyaaniga ama ma arkayse xawaareheeda uu meel sare geeyay oo isku dayay doonta dusheeda in uu ku jaaso ama uu ku qoob ciyaaro both mean labada ninba hadley macnaha labada ninbu laanikan markuu soo ciyaaro isagana doontu rabay inuu ku soo laabto sida caadada ay tahay leen badu dhul ma ahane both mean labada ninba had waxay yeesheen hadley si adag had time macnaa waqti adag bay yeesheen macnaa labada qofba dhibaato soo martay weeye to realize si ay ugu aqoonsadaan ama si ay ugu ogaadaan what was happening wixii dhacayay haddaan ku noqono casharkan waxa uu ku dhisan yahay naxwo loo yaqaano ama dhanka teenisyada haddaan u noqonno tagtooyinka tagtay oo loo yaqaano past perfect tennis oo ah tenniska sideedaad ee afka ingiriiska simple past tennis oo loo yaqaano macnaheedu tenniska saddexaad ee afka ingiriiska iyo ma arkayse past continuous past perfect continuous ama past continuous tennis macnihi kan afraad tenniska afraad ee ingiriiska amaba tenniska sagaalada afka ingiriiska intaas ayuu ka kooban yahay both mean labada nimba hadley had time waqti adag ayaa soo wajahay weeye to realize ay ku aqoonsanayaan ama ay ku garanayaan ama ay ku garwaaqsanayaan what was happening wixii dhacayay when gorty they were thrown goorti ay ku dhaceen weeye bas voice oo basti ahwa when goorti they iyagu war thrown markay iyagu tuureen ma ahane markay iyagu tuurmeen weeye jumladda fadhigeedu when goorti they were thrown goorti ay ku dhaceen violently si fawdale si rabashle ay ugu dhaceen into the sea badda maxaa yeelay ninkan water skiing-ka ciyaarayay isaguna xariga doonta ayuu ugu xirnaa sidaa fahmi karno ninka kanna doontuu ku duljaasay haddaba
doontii haddii ay steerinku macnihii ninkan steerinka gacmihiisu ay ka baxeen doontu waxa weeye qaribaad ayaa loo filan karaa. sidaasi awgeed ninkii gadaal macnihii ay ka jiidaysayna oo xariga ugu xirnaana si toosa uguma socon kara dee doonta, kii dul saarnaana ma saarnaan karo. marka labadaba waqti adagaa soo wajahay wey, macnaha sidaasi u faham. waxaa la yidhi both mean labada ninba hadly hard time, waqti adag ayaa soo wajahay. maxaad u fahmaysaa jumladdaas? waa past perfect tennis wey, tenniska sideedaad ingiriiska wey. to realize, si ay u ogaadaan what was happening, wixii dhacayay. jumladdan maxaad u taqaana what was happening? past continuous tennis wey. when gorti they were thrown, gortay ugu dhaceen violently, si fawda leh ay ugu dhaceen into the sea badda. kaasna maxaad u taqaana waa symbol bas tennis weye, tenniska saddexaad oo afka ingiriiska. ma active voice ah mise waa passive voice? aadan may, waa passive naxwaa loo yaqaano. the speed boat doontii dheeraynaysay had struck, waxa ay ku dhacday abuu mawjad ayay ku dhacday biyaha waa taqaanaan. but laakiinse si kastoo mawjad ay ugu dhacday doontaasi, it doontu continued, waa ay sii socotay to move, macnihi waa ay sii wadatay to move, in ay u sii dhaqaaqdo very quickly, si dhaqsile inay u dhaqaaqdo. maxaa yeelay biyaha ayaa eryayay xoogga badan leh, doontiina macnihi speedkeedu waa macnihi wuu dheeraynayay. both mean labada ninba had just begun, hadda ayay bilaabeen to swim, in ay dabaashaan towardis, ay tooska u dabaashaan the shore, qarka macnihii badda qar bay leedahay, qarka badda inay u dabaashaan ayay hadda bilaabeen si ay u badbaadaan ileen. both mean labada ninba had just begun, hadda ayay bilaabeenba to swim, in ay u dabaashaan towards the shore, macnihii qarka tooskiisii. swim waad garanaysaan waa dabaal, soo mahnaa ma verb, waa verb ficil weeye, ma regular verb ah mise irregular verb? taasi idinkaan idin weydiinaya, anuu waxaan leeyahay waa irregular verb, ficil aan hoggaansamin. swim iswam wey. when gorti, labada nin markay qarka u dabaasheen, when gorti they iyagu notiste ay ka war heleen with dismay, halaag markay ka war heleen dismay, ilen waa halaag. halaag maxaad u taqaanaa? biyo haddaad ku dhimato oo lagugu qarqiyo sida fircoon oo kale, waa halaag. haddaad hafato, markay ka war heleen halaag ama musiibadii markay ka war heleen. that the speed boat, in doonta dheeraynaysa, was moving, ay u dhaqaaqaysay was moving, ay ku dhaqaaqaysay in a circle, wareeg way soo war wareeganay, doonta way iska daba wareegatay. waxaa la yidhi labada nin, jumladdu way isla socotaa, hakadaa ku jira. labada nin both mean labada nin had just begun, hadda ayay bilaabeen to swim, inay u dabaashaan towards the shore, qarka tooskiisii badda qarkeeda. when goormay u dabaalasho bilaabeen? when gorti they noticed, ay ogaadeen with dismay, musiibada, that the boat, the speed boat ee doonta dheeraynaysa was moving in a circle, in ay werwareeg macnihii ku sii soconayso. it doontu now hadda came, way timaaday strike, toosk ayay timaaday towards them, macnihii nimanka tooskoodu ayay timaaday at tremendous speed, xawaaro waalan iyadoo ku socota iyadoo leh in less than wax ka yar a minute, daqiiqad wax ka yar, it doontu roared, waxa ay ku dhaaftay guux. it doontu roared, waa ay guuxisay baasti, ay ku dhaaftay them, iyagu only, keliya a few feet away, meel dhowr tallaaba u jirta ayay guux ku dhaaftay iyadoo dheeraynaysa. after kadib it doontu had passed, doontu markii ay dhaaftay kadib, they labada nin swam, waa ay dabaasheen on as quickly, sida ugu dhaqsiyaha badan
as they ay iyagu could ay u awoodi karayeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay iyagu u dabaalan karayeen ayay maarkaysay u soo dabaasheen because maxaa yeelay they iyagu labada nine knew waxay ogaayeen that in waxay ogaadeen that in the boat don't would soon ay si degdeg ah return ay u soo noqon doonto ayay ogaadeen they iyagu had just had ayay had enough time waqti fiican ay u heleen to swim in ay ugu dabaashaan out of the danger qatarta ilaa doonta baf ay siin hadii la rabo soo man ha they had just had enough time hadda ayay u heleen waqti fiican waqtigaas oo ah to swim out ay dabada uga soo dabaashaan of danger qatarta when gorty the boat don't to again mar kale ah sorry meeshaasi macni waa il duufay waa ku noqonaya mar labaad they had just had enough time hadda ayay waqti wanaagsan u heleen to swim ay kaga dabaashaan out of the danger khatarta ay kaga dabaashaan when gorty the boat don't to again mar kale completed ay dhamaystiratay a circle wareegi on this occasion waqtiga kan however si kasto it don't to had slowed a gaabisay down considerably macnihi si aada ay macnihi socodkeedu u gaabisay inkastoo socodkeedu aad u gaabisay waqtiga kan oo sidii hore aysan ahayn xawaarihii ay ku socotay nimanku waqti fiican bay u heleen ay khatarta kaga dabaashaan inta aysan doontu dhammaysan wareeggeeda ay ku soo noqonayso the petrol maxaa gaabiska keena marka the petrol shidaalka had nearly ayaa u dhowaaday all been used up inuu go'o shidaalka inuu ka go'o ayaa macnihii uu dhowaaday before long waxaanba sidaa u dheerayn the noise guuxii noise shanqaraa u taqaanaa soomaan hadda gaarigana u isticmaal matoorka the noise guuxii ayaa dropped ay macnihii daadisay completely gebi ahaan guuxii bay daadisay maxaan ku macnayn karnaa guuxii ayay daysatay wey and the boat doontuna began waxay bilowday to drift in ma arkayse ay soo hahaabato gently macnihii si degan across the water biyaha macnihii iyadoo soo jaraysa oo ka soo baxaysa sidaasi daraaddeed drift waxa weeye laashka oo kale doonta ilan matoor ma saarna ama doonta markuu matoor ka damo macnihii biyuhu hadba meel ay u wadaan meesha dabaysha ay u socoto socodka noocaasa doomaha iyo laashashka ama xataa caag ku turbiyo caaggaasi wuxuu u soconayaa iskii had walba meesha biyaha ay u socdaan soomaan dabaysha sidaasi drift ayaa lagu macneeyaa marka doontu waxaa la yidhi haddaan ku noqdo before long waxaan sidaa u dheerayn the noise sanqadhii ama guuxii ayay dropped daadisay completely gebi ahaan guuxii bay daysatay leannahu shidaalkiiya dhammaaday and the boat don't to began waxay bilowday to drift in ay soo caariso af soomaaliga caarin weeye gently si tartiiba inay u soo caariso across the water biyaha tooskood mar aan ku noqonayaa marka insha allah out of control xakamaynta ka baxsan as the man sidii ninku tried isugu dayayay to swing inuu ku jaaso ama uu ku qoob cayaaro the speed boat round wareega doonta dheeraysa the steering wheel steeringka ayaa came away in his hands gacmihiisu ay ka baxeen he waved waa uu gacan taagay gacmaha ayuu u haatiyey desperately si ba'an to his companion chaalkiisu who kaasoo isaguna had been water skiing kaasoo doonta dabadeeda macnihii water skiing ama macnihii biyo boodbood ku samaynayay for the last 15 minutes 15 daqiiqadood oo ugu dambeeyey both men labada ninba had hardly had time waqti adag baa soo wajahay to realize ay ku aqoonsanayaan what was happening wixii dhacayay when gorty they were thrown violently si fawda leh into the sea ay badda ugu dhaceen the speedboat doonta dheeraysa had struck a buoy waxa ay ku dhacday mawjad ama hir bad laakiinse it continued waa ay sii wadatay to move inay u dhaqaaqdo very quickly si degdeg ah across the water biyaha tooskood
both mean labada nimba had just begun hadda ayay bilaabeen to swim towards in toska ay ugu dabaashaan the shore qarka when gorti they noticed ka war heleen with dismay halaga that the speedboat don't dareenaysa was moving in a circle a wareega macnaheedu ku dhaqdhaqaaqayso it now hadda came stride don't hadda waxay ku timaaday towards toska them iyaga toskoodu nimanka ayay ku timid a tremendous speed xawaara dheereeya iyadoo ku socota in less than wax ka yar a minute daqiiqad wax ka yarna it roared past guux ayay ku dhaaftay them only a few feet away iyadoo u jirsatay dhowr tallaabooyin ama dhowr tallaabo after kadib markii it had passed ay dhaaftay They nimanku iswam way soo dabaasheen on as quickly as they could sida ugu dhaqsiyaha badan ay kari kareen ayay u soo dabaasheen because maxaa yeelay they knew waxay ogaayeen that in the boat don't who would soon return ay degdeg u soo noqon doonto they had just hadda ayay had enough time waqti ku filan ay u heleen to swim out ay kaga soo dabaashaan ama dubaashaan of danger qatarta when gorti the boat don't again markale completed ay dhameystiratay a circle macnaheedu jiireynteeda ama ma arkaysay wareegeeda on this occasion waqtiga kan however si kastaba ha ahaatee it had slowed why gaabisay down considerably si macnaheedu aada ayay u gaabisay doontu the petrol shidaalka had nearly all been used up ayaa macnaheedu dhammaaday before long waxaan sidaa u dheerayna the noise guuxi dropped completely waa uu damay waa ay gaabisay guux la'aan bay noqotay macnaha guuxii baa baktiyey and the boat don'tuna began waxay bilowday to drift in ay u caariso gently si degan oo tartiib ah across the water biyaha dushood haatan waxaanu fahamnay ee baaseejka qormada casharkii 86aad ama 86aad oo new concept practice and progress cutubka afraad ciwaankiisu ahaa out of control dabcan waxaan rajaynayaa ilaahay inuu ajri idinka siiyo adinkuna barashada xarafka aad baranaysaan ileen qofka markuu wax baranayo sunnaha ha ahaado ama waajibka diiniga ha ahaadee haddaan diin ku jahaysannahay waxa weeye rasuul inuu noqdo uu ku dhowaaday kan waxbarayaa la yidhi kan wax dhiganayana malaa'ig ayaa garbaheeda u dhigaysa intuu xarafka wado sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa xarafka aad baranaysaan maaddii ha ahaado diini ha ahaado in macnihii ilaahay dartiisii aad u barataan maxaa yeelay marka aad niyaddaadu hagaajisid ilaahay ajir buu kaa siinayaa sida hubaalka ah marka dhammaanteenna camallada aanu qabanayno ilaahay dartiisu aanu qabanno walaalayaal iskuna day xarafka ma arkaysay inaad uga faa'iidaysid qof kale ha isku dayin inaad macnihii aad suuq ama ganacsi ama nolol keliya niyaddaada aad gelisid inaad ku raadsatid dabcan nolol waad u baahan tahay nolosha muhiimka waa midda aakhiro sidaa daraaddeed badeecadaada ee cilmigaaga ku beddelo ganacsiga qaaliga aakhiro insha allah price waxa weeye gaaban waxaad kaga jawaabaysaa waxaan ka badnayn adaa iskale shaqada tan 80 macnihii 80 eray baa lagu leeyahay in not more than waxaan ka badnayn 80 word 80 eray describe qeex ayaa lagu yiri what happened waxa dhacay oo loola jeedo simple past tense from the moment laga soo bilaabo waqtigii the mean nimanku were thrown into the sea ay badda ku dhaceen right qor baa lagu yiri two different paragraphs laba qormo oo kala duwan qor using adigoo isticmaalaya the points tilmaamayaasha and connections iyo isku xiriyada ama nudayaasha af soomaaliga marka la sharaxo connection waa nude connections isku xirada bidix waxaad arkaysaa the moment points dhexda ayaad arkaysaa midigna waxaad arkaysaa connections oo because ay hoos taallo maxaan dhihi karnaa hadda tusaale ahaan the moment waqtigii the speed boat doonta dheereysa strike buu ay ku dhacday biyaha hee both mean labada nin were thrown into water biyay ku dhaceen saas oo kala samaynaysaa hore u soco composition waxa weeye curis weeye ama curin alifid af soomaaliga right qor baa lagu yiri two paragraphs laba qormo qor into a boat in a boat in about ee ku saabsan cafwan black out ama ilduuf baan samaynayaa mararka qaar ereyga inaan akhriyo ma garanayo ma waayeel baan noqday
ما أركيس ما وحران معنيه لجرا I don't know رايت قرب الجورتو برا جرافيس لبا قر ما قر in about وح معنيه إن كسابسا 150 words بقول يكنتن أري كسابسا قر using أديكو استعمالية the ideas فكرة ده given لجوجوسي بيلو هوس كو a speed boat محل هذا هاي دون دريسا was out of control أيها كبحضي حكمينتا أيه محل لنا أن ماشاس هايفنتا بنان محن قلينينا no one was in it قفنا ما صارنين أن هدان قلينا كورن أن no one was in it نضحا سان قلينا قفنا معنى ما صارنين جيتين it was moving towards a small fishing boat وحي ما أركيس كسي سيقانيسي ما أركيس دون كلوميسي أو ير محن لنا محن لنا then hadan gelina ka warran ah ama as sidi it was moving towards a small ugu sis macne as the as sidi it was moving ugu sis macne si kanaysay towards a small fishing boat doon yar oo kalumaysi ah but like he said hadan ka warran meeshaas banan the fisherman nimanka kalumaysatada ahay tried way isku dayeen to row away in iyaguna كبح صدان row إرجع صف لصور كسدوا row away صف شوى لكن row away هدا وحلاه معنينا يا مركا أت معنيه كفيكتان فيكتال the speed boat don't there is a came near وحي اتماد مال أت وقصي لو أي اتمادي آه تو وانجلي كرنا the fisherman نمك معنيه كلو ما يستدعى ماي The speedboat connection ana laga raba. Don't you dare any say came nearer. Melu do beti maday. And the fishermen, nimanke kalumaysatada are divided into the sea, but they isku qaybiyeen. And the speedboat don't dare is a run out of control, of petrol. Shidaalki ya ka dhamaaday. Maxaan leenahay. It stopped way istaagtay just before it reached the fishermen. Waxay istaagtay kor intaysan nimanka kalumaysatada aysan gaarin. Letter writing warqada sida loo qoro which of the following endings gunaanadyade ayaa dhamaadyade ayaa afjaranke ayaa are correct saxan baa lagu warqad marka la qorayo you sincerely wa xaqaagi daacadi you sincerely gacali ama gacaliso wa macni kalsoonidu xaqaaga marka la leeyo kale you sincerely abbaayo ama abbo wa xaqaagi de arimihi أراه تعايل كمركل لي أكله. You're sincerely ونكع والله بالله بوصو أما معنيه كبرالو. You're sincerely you're very sincerely. تي صحن. أديك إياه اللي قاعد دوني يا. معنوه واسداس. Key structures for ياش دسموينك. What had happened معنيه دوامحي. و past perfect tense. Tense كسددات. محارد عيوي. What had been happening. محاد دعيي وباست بيرفكت كونتينيوس تنس ريفيو ديب اقول نقال يقول كي ستراكشر 39 فور ديسمات كسغال يسودن 97 تضبي سغاشن 153 بقول صدح يا كونتن كنقو اكسرسايزز ليليو ا اندرلاين هوست كحريقه يقول ذا فيربس فعلدا ان ذا باسج ا قرمده كجرا وجه فعلدا سو تل اس انغا انو شيغيا وات هابنت وحا دعي او ا سمبل باست تنس What had happened? What had I? Or past perfect tense did that? And what had been happening? What had I? Or what had so I? Or past perfect continuous tense? Tense did that? The African Greek host ka hariqa luguri. B. Give C luguri the correct form qabka saxansi of the verbs fi'ilada in brackets ee qoysenka ku jira. Do not refer to dibha ugu noqon ba luguri to the passage qormada until you finish ila adigu aad ka dhamaysid the exercise layliga. As the man ninku sidu tried isugu dayay ama isugu dayay to swing inuu ku qob ciyaaro the speed boat round wareega doonta dheereysa the steering wheel steering ayaa came away in his hand is gacmiisi ka baxay. He isagu maxaan leenahay wave waxaan leenahay a simple bastian u bedelayna he waved aan leenahay gacantu u haatiyay desperately to wuxuu gacanta ugu haatiyay his companion wehelki who kaaso water ski maxaan leenahay
who was water skiing waan dhigi karnaa who had been water skiing past continuous waan ka dhigi karnaa past perfect continuous tense tense sagaalad waan ka dhigi karnaa who kaaso was water skiing who had been water skiing kaaso macnihi biyo bodbod ku ciyaarayay ciyaarayay for the last 15 minutes 15 daqiiqadood ee ugu dambeeyay both mean labada nin had li half maashaas ma qabtaa waa maya ee goobaha ama qoysaynka xarafka half ku jira maxaan laga doonaya waxaan laga doonaya inaan ka dhigno verb loo yaqaano is rogroga maasha ugu dambeysa tagay ee ah past participle verb oo markaas noqonaya had both mean labada ninba had li half maashaan leenahay waa in hadaan past perfect aan isticmaalayno laba had aan qaadanaa sababtay tahay hafta marka macnihii had laga dhigo waxa weeye infinitive-ki la rago kaasi waa haysashadii laakiin sharciga tenniska wuxuu u baahan yahay gurmadkiisii sharciga ahaa auxiliary-ga oo isagu had ah ilaan past perfect wuxuu ku shaqeeyaa had both mean labada ninba had hardly had weeye markaas both mean labada ninba had hardly had time waqti adag baa soo wajahay to realize ay ku aqoonsadaan what was happening wixii dhacayay when goorti they iyagu throw maxaan leenahay waa past perfect isrogroga meesha ugu dambeysa participial g waxaa leedahay when they were thrown past simple past tennis oo passive voice lagaa doonaya when goorti they iyagu warken oo ah gurmad islamarkaana erayga throw verb hadda infinitive-ka ah past participle verb ka dhig isrogroga ficilka meesha ugu dambeysa g waxaana tiraahdaa when they were thrown markii ay ku dhaceen markii ay dhaceen violently si fawda leh ay ugu dhaceen into the sea badda the speedboat doonta dheeraysay strike ku dhicid weeye soo maan haa inkastoo uu macno badaya mar waa joojin mar waa ku dhufasho laakiin hadda strik past participle verb ka dhig ficil isrogrogay meesha ugu dambaysa the speedboat doonta dheeraysa strike waa ay dhacday xaggay ku dhacday ebu waxay ku dhacday mawjad bad laakiinse it iyadu continue maxaana laga rabaa simple basti dhammaystir d ku dar continued way sii socotay to move inay usii dhaqaaqdo very quickly si macnihii dhaqsile across the water biyaha tooskood both mean labada nin just began maxaan leenahay begin waxaana laga rabaa inaan isrogroga meesha ugu dambaysa ficilka aanu ka dhigno oo aan dhahno both mean labada ninba had just past perfect in aan ka dhigno had just begun hadda ayay bilaabeen to swim inay u dabaashaan towards the shore qarka macnihi tooskii when goortii goorbay bilaabeen inay u dabaashaan qarka when goortii they iyagu notice maxay tahay they noticed aa leedahay markay ogaadeen with dismay halaaga that the speedboat ee doonta dheeraynaysa was moving in a circle ee wareegga ugu warwareeganayso it now hadda come maxaan leenahay came it now hadda ayay came timaaday towards tooska them iyaga nimanka tooskooda a tremendous speed xawaare aad u dheereeyoon la qiyaasi karin in less than wax ka yar a minute daqiiqad it doonto roar maxaan leenahay roar macnihii guux ayay past them ay ku dhaaftay only a few feet away iyadoo u jirsatay ay u soo jirsatay dhowr tallaabo after kadib markii it doonto bass maxaan leenahay bast ay gudubtay they iyagu swim maxaan leenahay they swam way soo dabaasheen on as quickly as they could sida ugu dhaqsiyaha badan ay kari kareen because maxaa yeelay they iyagu now maxaan leenahay new way ogaayeen ama they had new waan dhihi karnaa noun laakiin marka past perfect laga dhigaayo they had new ma aneh they had noun wey laakiin past caadiga they new wey way ogaayeen that the boat in don't would soon return ay degdeg usoo noqon doonto they just maxaan leenahay they iyagu just half meesha they had just had enough time waqti fiican ayay hadda heleen to swim ay kusoo dabaashaan out of danger khatarta when goorti the boat again mar kale completed ay dhammaystiratay a circle wareega complete meesha completed a leeda on this occasion waqtiga kan ee chaniska ah however si kastoo it don't slow slowed a leeda down ay gaabisay considerably si aada the petrol shidaalkii ayaa niyali sida ugu dhaqsiya macnihii u dhowaaday all
use محل لنا all be used up لما هذا يوي شدالك يا قوي before long وحن سيدا أو دارا in the nose سنقدي drop ماشاء محل لنا dropped ماشاء هذا D R O P وحد كده رئيسة P كله مركز E D هاد كده رئيسة dropped drop إرجاسي دادين توريس إنت بقولها معنيه شدالك هو قل قل ودارا سيدا سيدا شدالك أي معنيه دادسي جوحي بي دادسي معني جوحي مركو داتي معني جوحي بي ديست واي بختي سوي completely سيدا وقول نخصي أبدا معني قبي أهانتي and the boat don't to begin محان لنا began وحي below the to drift إنا يوسو عاري so gently sit us across the water via toscoot special difficulty شقداس أدالها لكن وان كلا قبرناي ما دام سومالدو اي ترادو قعما وذا جربي وحكو قويان وما سيكال هدان قدقنا فركلية فول مردقضو هدبا special difficulties waxyaabaha qaaska adag weeye word is often confused erayada aalaab lagu wareero enough and fairly ayaan baranayna enough eragaasi macniisu ku filnaansho weeye fairly na waa baran doona sida daacada study bar ayaa lagu ridiis examples to saloyin kan baro your work shaqadaadu is not good enough macni shaqadaadu aad is your work shaqadaadu is not good enough aad ugu ma filna compare barbardhig baa lagu yiri special difficult 210 for a dismet ka 215 bal u barbardhig I missed anigu waan waayay the train tarankii baan waayay this morning subaxkan I didn't get up early anigu aroortii sooma aanan toosin enough waqti ku filan oo aan ku qabsan karay tareenka macnuhu waa saas they are just iyagu hadda ayay had enough time waqti ku filan ay u heleen to swim ay kaga dabaashaan out of danger khatarta I didn't buy anigu ma iibsan enough sugar sugar sokor igu filan ama sokor ku filan ma aanan iibsan there are waxa jira enough flowers ubaxyo ama aftaliyani de fiorialde there are waxa jira enough flowers ubaxyo ku filan ayaa ku jira in that vase dharigaasi ubaxyada lagu rito dhariyada vase ayaa leedahay there are waxa jira enough flowers ubaxyo ku filan ayaa jira in that flower in that vase and ila dirigas church ninka la yiraado is a fairly sida daacada tall person waa qof aad u dheer waa qof aad kuma jirtay qof dheer weeye weeye very ayaa soo gali lahayd afwan kuma jiro comparison adjective church ninka la yiraado is a fairly sida daacada tall person waa qof dheer but laakiinse still will not tall enough macni dheeraan ku filan male to get into uu ku gali karo the police ka force ciidamada police macnaa waxay tahay askarta marka la qaadanayo xataa dawladdeena siyaad barre oo military-ga uu garwadeenka ka ahaa macnaa waxaad ogtahay askarta marka la qaadanayo dadka dhaadheer ee siman baa la qaadan jiray cabir baa jiray way garanayaan saraakiishii hore iyo dadkii hore oo askarta macnaa ku lugta lahaa oo dhamaantood sidaa awgeed George waxa la yiri waa u dheer yahay laakiin dheeraantiisu mid ugu filan ma ahan inuu ku geli karo macnaa xooga ama askarta baleyska I know anigu waan garanayaa he is a fairly good player isagu waa ciyaaryahan معنيه دا عدا بد لكيس هي داسنت بلاي إساقو ما عيارو well enough سي كوفلان to get into او كو غالي كرو دا تيم كوحدا اما حولكا سي دا دون تده B petrol and benzene ايان برانينا استادي برا ايا لغوري ديس example is to سالوين كان برو ان كو سي برو petrol شدال ويا benzene واميتكا معنيه قاسكا ما اركيس باورتا إلان باورتا دا benzene مقاتان The petrol shidaalku shidaal waxa qaata faynuusta qaadata diyaaradda qaadata gaadiidka oo dhan shidaal bay qaataan mashiinada matoorada shidaal bay qaataan laakiin benzin macnaa gaadiidka qayb kamid ah qaata sa ogtiin qaarna waxay qaataan jaafenta ama jaafatada ama naftada The petrolku had nearly macnahi wuxuu ahaa mid all been used up la isticmaalay in macnahi u dhamaaday bay u dhawayd driving ka hayntu A car, baabuur kaxayntiisu, kaxaynta gaari is becoming waxay noqonaysa an expensive business, ganacsi qaali ayay noqonaysa. Sabab, the price, qiimaha of a bat of petrol, a shidaalka has gone up again. Markale wuu tagay, qaali yuu noqday miyaa. Those stains, calaamadahaasi ama barahaasi, might come off, waxay noqon karaan kuwa ku tirtirmaya ama ku zuulaya if you use benzene hadii aad benzene isticmaashid okay hore u soco exercise layli
supply gali baa lagu riday missing words ereyada la laayahay in the following sentence jumlada soo socda maxaan galina it's dash dash cold day waxaan leenahay it's fairly cold day today maanta waa mid aad macni qabow waa bad laakiin not really cold macni qabow ma ahan oo aad ah maxaan leenahay enough lagu shidi karo to light fire dabka macnihi lagu la isku kululeeyo this book bookan was enough interest fair interesting man laana mise enough interesting waa mid xiisiisu ku filan yahay but like is I didn't enjoy it kuma aanan raaxaysan as much as I expected to entertain sadax what a type of nuucee ayaa fairly daacadda do you use in your car nuucee ayaa gaarigaagi daacaddii aad u isticmaashaa this class fasalka kan has given me wuxuu isiiyey dash dash maxaan leenahay fairly enough enough aan leenahay enough trouble macnihii rabash ku filan igu filan ayuu isiiyey so far maran dhowayn uu isiiyey okay you haven't put adigu ma aadan dhigin dash dash maxaan leenahay fairly mise enough flowers ubaxyo ku filan ma aadan dhigin in that fast macnihii dharigaasi dushiisi this is stain calaamada tan stain waxaa la yidhaha calaamadaha baraha macnihii ayaa la yidhahdaa this is stain barta tan would not come out ma soo baxayso even xataa after I had even xitaa after I had used markaan isticmaalay maxaan leenahay enough si ku filan maxaan this stain bartatan would not come out macnihii wax go'aya maan even after I had used enough si ku filan maan leenahay mise fairly enough is that suit macnihii case suitkaasi large dash dash to take all these clothes maxaan leenahay fairly iyo enough meesha badan maxaan gelinay is that suitcase boorsadaasi large suitcase boorsada ayaa la yidhahaa suitnu waxaa weeye joog macnihii futshaariga is that suitcase boorsadaasi macnihii large ballaaran ballaarnaanteedu enough ayaan gelinaynaa ma ku filan tahay to take inay qaado all these clothes dharkan oo dhan mudanayaal iyo marwooyin casharkeenii ugu dambeeyey 86aad kaasoo ciwaankiisu waa out of control halkaas ayuu inoogu eg yahay practice and progress casharkana waxaa idinla soo codsiinaya anigoo ah aadan ingiriis ustaadka hala reebo maxaa yeelay anigaaba arday ah sidaasi daraaddeed nafta la isu dhiibaya la isma siine qof walba waxaan kula dardaarmayaa naftaydii ugu horreysa camalkana ilaahay dartii u qaba maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan casharka kan casharka ka dambeeya ama xiga ka hor haddiina la kala qaato ardayay nafta la isu dhiibaya laysma siine ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ee koobabkiisii sida xidigaha oo kale u cadcadaayeen oo badnaa uu eelo jannaha ugu qaybinaya halkan uu ku sugayay furihii jannada loogu dhiibayay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaanteennana ikhlaaska aan ku dadaalno aan iska dayno wixii ilaahay dartii loo qabanayo sheegsheegooda aadka u tirad badan idam alle firdowsa